waa warkeennii labaadee baaniyaalada hindiya ayaa la sheegaya inay hadda faraha kula jiraan sidai ay u samaysan lahaayeen gugurshaayada qaadaa diyaaradaha islamarkaana isaga goosha qaaradaha kala duwane careedeg war ka soo baxay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalka hindiya ayaa tibaaxay in hadda la dhammaystiri doono tiro ka mid ah minawaarada la guureeya diyaaradaha waxaynaba ama diyaaradaha aadunka wuxuu kaloo sheegay wasiirka gaashaanka iyo teerriga dalka hindiya inay dowladdiisu hadda wixii ka dambeeya u kabayllan doonto sidii ay saldhigyo ciidan uga samaysan lahayd meelo fogfog oo ay ka mid tahay kaaradda gududana afrika waxaa haddaba la sheegaya inay kuwii ugu horeeyeyba wax kaga daadisay meel sidaa uga xulluban dhexyaalkaama waxa loo yaqaano jasiiradda madagaskar waxay wararku sheegayaan inay arrintani hadda ku noqotay geyiweynaha layaab iyo lama filaan maadaama hindiya la timi gad cusub oo aan looga fadhiyin qaar badan oo ka tirsan waddamada reer galbeedka iyo ceelalyada reer bagox ayaa sheegay inay tani tahay karadho soo korodhay oo aan looga fadhiyin dalka hindiya dhanka kalena waddamada reer galbeedka ayaa dalka hindiya ku seebiyey inay noqon doonto mid waayaheeda qabtaa marka loo eego tirada ay leeyihiin bulshada reer hindiya ee tayada ciidan e ayla yimaadeen tiyo ay u arkaan mid aan wax badan ogolaanayn xagga kale sida ay wararku tebinayaan dowladda sacuudiga carbeed ayaa la sheegaya inay dhowaan go'aan ku gaari doonto in lagu iibiyo saliidda ka soo baxda dalkeeda lix lacagayow oo shan ka mid ah aan hore loogu iibin jirin waxaa la sheegaya inay lacagahaasi ka mid yihiin gambooyinka shiinaha rubiga dalka hindiya liiraha turkiga taanooyinka fenezuela caanadaha reer yurub ee loo yaqaano yuurada iyo waraaqaha maraykan oo hore saliiddaasi iibkeeda loogu adeegsan jiray dadka wax hilaadiya ayaa sheegaya inaanay haddii ay taasi dhacdo aanay waxba u oolin duulka la yidhaahdo maraykan kaas oo dhaqaalihiisu hoos u dhici doono ama dhulka geli doono haddii ay arrintaasi hirgasho isaguna xeeldheere u dhashay dalka maraykanka ayaa kusoo gasangeeray wargees ka soo baxa dalkaasi hadallo sheegaya inay beddeleen foolkii hore ee dagaalka ee lagu yaqaanay fallaagada al-shabaab kadib markii hanraawe xoogan ururkaasi loogu geystay kacdoonnadii dhowaan ka dhacay koonfurta dalka soomaaliya kacdoonnadaasi ayaa waxay hilaadinayeen inaanu u adkaysan <imitation> karaynin ururka al-shabaab haddii uu kusii socdo gulufkan xooggan ee ciryo dhulbale waxaa la sheegaya inay ku taliyeen madaxyaweynta ururka al-shabaab inay ged cusub la yimaadaan kuwaas oo ay ka mid tahay inay joojiyaan ciidamada ku urursan meelaha loo yaqaano ama ay ku leeyihiin xeryaha iyo saldhigyada si aan loogu bartilmaameysan meel gaara waxaa la biniixinaya inay hadda qorsheeyeen inay dagaalka ka dhigaan butuluksi iyo gacantigaadhays wuxa uu sheegay xeeldheerahaasi in ururka al-shabaab uu soo jeediyey in xubnaha waaweyn ee loo yaqaano ama hogaamiyaasha ururkaasi ay u dhukusaan waddamo ka tirsan maraweynta carbeed kuwaas oo ay magadgelyo ka heleen islamarkaana la magacaabo hoggaano dhallinyaro ah oo laxos ah oo aan la aqoonin oo ay hore usii carbiyeen ama usii layliyeen wuxuu sheegay xeeldheerahani in arrintani haddii ay dhacdo ay ka halis badnaan doonto dagaalladii hore ay ku jireen ururka al-shabaab wuxuu sheegay in ay soo rageen ururka al-shabaab ama rer sheegayaa inay u socdaan si miliqshaanle'ah islamarkaana ay bulshadooda iskaga dhex jiraan iyaga oo aan midna raacin isla jeerkaasna baarka iska eeganaya wuxuu intaa ku daray inay markaasi xubnaha ururka al-shabaab samayn doonaan xidhiidho hoose ku dhufo oo ka dhaqaaq qaraxyo arbushyo iyo weliba kadeeda ay u geysanayaan bulshada ay ku dhex sugan yihiin wuxuu kalo ugu dambayintii tibaaxay ama ku teliyey inay al-shabaab ka wedi weyday inay sidaasi aan ahayn ay ku sii ciriiqi karaan ama ay nafta ku sii maararowsiiyaan

harraawaha taagtiisa leh ee lagu falay dadkaasi waxaa ka mid ah baa lagu yidhi war saxaafadeedka dilalaadu fara badnaa una qorshaysnaa oo ay si toos ah oo isdabajoog ahayd u amrayeen madaxda degmooyinka babaas tulli gooleed iyo weliba kuwa gobolka faafan ayna fuliyeen ciidanku sheegga soomaali galbeed ee loo yaqaano liyu bileyska gaar ahaana guyaashi aynu soo dhaafnay waxaana la oga inay sannad ka hor si toosa ugu xasuuqeen koob iyo toban qof oo waayeel carruur iyo dumar ba isugu jiray hal meel tiyo ay qowmo soo gaadhsiiyeen tiro intaa ka badan kuwaa soo dhaawacmay dharaartii axada ahayd taariikhduna ku astaysnayd laba iyo labaatankii bishii koowaad labaatan saddexiyo labaatan waxay ciidamada liyuuga ku toogteen wiil kureya iyo laba hablood oo kasoo jeeda beesha akisheee degta degmada bembaa sidoo kalena waxay dadweyne kale oo fara badan ku gabawereen kuna dhaawaceen degmada kale ee tulli guuleed oo a iyadana ka wadeen arrimo isugu jira dil dhac boob iyo barakicin amin ku siban laga soo bilaabo maalintii la aasaasay ciidanka liyugah ilaa maalinka maanta دعمود ينول بيسكو ترى عيد ما دليو بلايسك أوجي سنتيران أنت ده تدوينا سعر حن درا هيدا مدة ذو دار مدرة شو مندي مدة مدة حوينا دير وحاي قبل لك عدينا سام مدة عس أي مملكة عيد ما دو شعب كدك موي كم بباس يتولي جولات كودان ديلك يا دعاء يدورنا عكرنا يسيب وحدا وجا مقنعين شعب كلا بدة دك مدة حقوقها أساسية هاي تدوينا عشر بحياة شهي وقولها ينكر يدوقة dadweynaha degmooyinka bambaas <muchas> iyo tulli guuleed baa lagu yidhi warsaxaafadeedka waxay ilaa iminka ka sooman yihiin xubnihii maamulka degmooyinka iyo kuwii gobolka eea xaqa u lahaayeen si baalmarsan nidaamka dimuqraadiyadda iyo dhammaanba xeelarka waxwadaagga ah ee u yaalla dalka madasha midnimada madaxweyne dir waxay xaqiijinaysaa inay dhibaatooyinka aynu kor ku soo sheegnay u dheeraayeen dadweynaha degmooyinka bambaas iyo tulliguuleed in marar badan shacabka lagu jebiyey haad buyidhi islamarkaana jeelka loo taxaabay mudanta iyo labeenta bulshada oo ay ka mid ahaayeen madaxda dhaqanku هدو وحنو يدين سو قد بينا نبان لقول ورس حافظات كقبل سمات كدقموي كتول لقول هذا يمن بأس وجوهرين دقمة تول لقول هذا وحيك كوابان تعيش ديات بقى عضد أكل آ تول لقول هذا بيضع الأحمر فرع عدا جيل باب داريمي بدكتور باشا شارسو يلبتو لا أكل سرير جراد يولي بجبا جبا دكتور باشا جري haddaba iyadoo ay beesha jaarso ugu taag iyo tukurba badan tahay deegaamadaas <muchos> dhammaantood oo ah siddeetan boqolkiiba islajeerkaasna ay dabaamto xayiigteeda gaar ahaana degmada tulligileed ayaan haddana xubnaha maamulka degmada oo ka kooban labayo labaatan madax xafiiseed laga siinin xataa hal qof iyaduna degmada bambaas waxaa loo yaqaanaa magaceeda dhabta a gursum xarunteeduna waa bambaas degmadu waxay ka kooban tahay toddobiyo labaatan tuulo ama waxaa loo yaqaano qabaleega kuwaasoo kala a sidan bambaas bushimaan magool aanane ceelalyaale dulaxbaab gol barwaaqo hodan barakaaleh haadaanta nooleeyeh najax gurishinni goray waraabaley gaafka sheekh cabdisalaan qurhaca mataanaha adaade keliyaal ku bijaaro ha la hago eel xarlaad gol janno faafan dhagax leh iyo weliba dhakaay haddaba waxay madashu soo bandhigaysaa sida loo kala deggan yahay deegaamadan قبيلة ذاك شو حياة هاي تير كان أصل كولا هاي إللي لسه دقي تاسو سود ويسا دمام بلا دقن يدوس يسي بقعدة هاي مكلا دقن يهين دنا عكرا رعت الضبي يلا قبل هاي دك بباسك كابنت هاي رح يلا بعتنك وحد دقن شن يلا حلم بقول قبيلة ذاك أنت كلامنا وحالة دقن أي أو أنا واحد اسمه قبل سدا شارسا غرغرة برسوق لجيلة مدقان هوية شيخال jiraan xarla iyo gabooye in la wedi jirayba madashu waxay ku sifaysay mucjisohan nooceeda hore loogu soo joogin ama aan la arag lana maqan in shan iyo lixdan boqolkiiba ay akisho ka degto degmada bambaas iyo weliba afar iyo soddon boqolkiiba oo ay degaan qabiillo kuwaasoo ayaad isugu wanaagsan yihiin tii o ay isku dayayaan qabiilka abuskuush la dhaho oo leh qabaleega todobiyo labaatanaad ee ugu dambeeya ee la yidhaado dhakaayi oo noqonaya boqol kiiba hal frara labada degmo ee bambaas iyo tulliguuleed waxaa dhul ahaan asal u leh beelaha akisho iyo jaarso ee ciidamada iyo maamulka gobolka faafaneed iyo maamullada degmooyinka ku hayaan dhibaatooyinka aynu hore u soo xusnay beelaha jaarso ayaa soo dejiyey dhulna u gooyey beesha gare ee tulliguuleed kuwehelisaa kuna leh labada santar beelaha degmada bambaas la dega beesha akishana iyadaa soo dejisay

warsaxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha golaha guurtida madasha midnimada madaxweyne dire boqor cabdirasaaq xaaji aadan ugu dambayntii wararka ka imanaya deegaanka goof oo ka tirsan gobolka sanaag islamarkaana ku ogogleh deegaanka eeryaan ayaa sheegaya in maanta di loogu geystay nin socdaal ahaa oo aaggaasi soo gaaday waxaa la sheegayaa in marxuumka alaystay uu gaadri kaga xumaaday deegaanka goof islamarkaana rasaas la huuyey waxaa la biniixinaya in laysaga soo dhigay marxuumkaasi oo shahabar yoonis oo deegaankaasi ugu bowdheer marxuumka aabiga iyo weliba birikaayada lagu dilay ayaa ku aayooda isaguna beesha dhulbaante oo iyana deegaankaasi wax ka degta bidda ninka dhintay ayaa la sheegaya in beesha dhulbaante ay talo ku gaadhay inay aasato tiyo aanay ooshahabar yoonisna ka dalbanin kana duraaman inay usoo qabtaan gacanku dhiiglaha wararka soo gaadhaya taar tiv ayaa sheegaya in duleedka deegaanka goof ay beesha dhulbaante soo dhoobtay guutocaga madowa iyo maryacras beelaysan

o a o aoo ku hadal bihi oo dhanadar o ku darso fariin kasta o aad dirtaana oo kuu bilaa haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed argee ama xidig aba eberaa agealhaaadugu baaaangomalla